magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay dhowaan martigelin doontaa ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka markii ugu horreysay. Xarumaha maamulada dalka ka jira waxaa xilligan ka socda u diyaargarowga tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada dalka oo bisha Oktoobar Kismaayo ka bilaaban doona. Xiriirka kubadda cagta Jubbaland oo isu diyaarinaya tartankaasi ayaa magaalada isu keenay ciyaartoy laga soo kala xulay gobollada Jubbaland, kuwaasi oo hadda tababar ugu socda magaalada. Jubbaland TV ayaa booqday xarunta ay degan yihiin ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee Jubbaland. Waxaa iyaguna ka warbixiyay Bishaar Cali Axmed oo ah macalinka koowaad ee xulka, isagoo warbaahinta u sheegay in ay sameynayaan diyaargarowgii ugu dambeeyay. Raxmaan Raxiim waa Bishaar Cali Axmed kaata. Halkan waxaa ku xareysan waa xeradii ciyaartooyda Jubbaland State oo loogu talagalay goobta hadda aan fadhino. Waxaa la socda tireerin aada u culus, subax iyo galab ay sameeyaan. Tireerinkaas oo ugu talagalnay siisinkii hore oo Muqdisho lagu qabanayay oo aan imaanay kaalinta labaad. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay kabtanka xulka Yoonis Cabdiraxmaan Maxamed oo sheegay in ay Kismaayo ku soo dhaweyn doonaan ciyaaryahanada kale ee maamulada dalka. Wallaahi diyaargarowgeena muxuma boqolkiiba boqol aad buu u fiican yahay. Iyadoo juhdi fara badan lagu bixinayo dhaqaale, mid dhaqaale iyo mid aqooneed ba ahaato, diyaargarowga muxuma boqolkiiba boqol aad buu u fiican yahay. Wallaahi farq weyn baa u dhexeeyo. Midaan waa homekeena, taageereena iyo muxuu ahaa pressure fara badan aan la fuulayo. Taa iyadana waa iska awid waxay ahayd, iyadoo xitaa aysan dadka qaar aysan ka warheynin in ciyaaraha iyo xiisaha ay leeyihiin iyo qiimaha ay ku fadhido aysan warkeynin. Laakiin sanadkan la ogaaday inay ciyaaraha qiimo weyn ay ku fadhiyaan, haddana homekeena ay tahay. Wallaahi taas aad baan ugu faraxsannahay inay homekeen noqoto. Kusimaha wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Jubbaland Cabdiwaaxid Axmed Diyare ayaa shacabka Jubbaland ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo dhaweynta martida iyo xululka dowlad goboleedyada dalka oo ka qaybgalaya tartanka. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, dadweynaha Jubbaland dhammaan, waxaan u sheegaynaa in diyaargarowgii aan ku jirno madaxda Jubbaland, ugu horreeya madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiqaadir Luga Dheere, in loo wada istaagay. Wasaaradeyda keliya ayaan ahayn, Jubbaland oo dhan, wasiiradeeda, baarlamaankeeda, maamulkeeda oo dhan, degmada, gobolka, in loo istaagay in ciyaartaas la qabto. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in uu guul ka rajaynayo laacibiinta Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa maadaama aan nahay hooyadii kubadda cagta ee Soomaaliya inaan sugeyno inaan koobkana qaadno. Aad waxaan ugu kalsoonaa ciyaartooyda iyo xareysan ciyaartooyda Jubbaland u xareysan ayaan waxaan ku kalsoonahay iyo qabanqaabada iyo treyninka ay ku jiraan. Foos Cali Cabdiraxmaan, Jubbaland TV, Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.